Joseph Kony oo ah masiixi asraaca ayaa ku dhashay tuulada Ode ee bariga magaalada Gulu ee waqooyiga waddanka Uganda sanadku markuu ahaa 1916kii aabihi iyo hooyadiiba waxay ahaayeen beeraley waxana aabihi loo dhan jiray Louis Obal halka hooyadiina ay ahayd Nura Outin waxana uu ka soo jeedaa qoomiyadda Acholi waxa la rumaysan yahay inuu yahay ilmihii ugu yaraa markii labaad ee ugu yaraa qoyskiisa xiriir wanaagsan ayuu la lahaa walaalihii markii uu yaraa laakiin waxa la sheegay inuu aargoosan jiray markaa ay murmaan aabihi waxa uu aaminsanaa madhabta Katoliga halka hooyadiina ay ka rumaysnayd madhabta kale Protestantka ee diinta Masiixiga walaashii oo ka weyn Gabriela Lacote ayaa wali waxay ku nooshahay tuuladii ay ku dhasheen ee Odek kooni ayaan dhammaysan xataa dugsiga hoose waxana uu isaga tagay waxbarashada isagoo sanadkii 1987kii aasaasay jabhada Lord Resistance Army LRA uu ujeedadeedu ay ahayd inay afgambido dowladda uu hoggaamiyo General Yoweri Kaguta Museveni waxa la sheegay inuu ka cadhooday markii jabhada National Resistance Army NRA ee uu hoggaaminayay Museveni ay xukunka ka tuurtay madaxweynihii Uganda Tito Okello uu ka soo jeeday qoomiyadda Acholi qaraabo dhowna la sheegay inay ahaayeen Joseph Kony intii uu soconayay dagaalkii duurka ee sanadii 1918kii ilaa 1916kii laakiin Kony waxa uu sheegtaa inuu dagaalamo xurriyadda isla markaasina uu doonayo in Uganda lagu maamulo diinta Masiixiga waxa uu isku dayay in Uganda uu ka baxsado sanadkii 1989kii laakiin ciidamada dowladda ayaa qabtay waxaana ay sii daayeen sanadkii 1992kii iyadoo loo arkayay in halis weyn aanu ku noqon doonin dowladda 2 milyan oo qof ayaa ku xayirmay waqooyiga dalka Uganda markii uu bilaabmay dagaalku waxaana dowladda lagu eedeeyay inay dad badan laysay iyadoo isticmaalaysay diyaaradaha qumaatiga uu kaca ee qoryo ay ku rakiban yihiin iyo madaafiic wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska The Guardian ayaa sanadkii 2015kii maqaal uu qoray oo kaga hadlay culadda ka taagnayd waqooyiga Uganda ayaa waxa uu ku waramay in jabhada LRA ay mas-uul ka ahayd dhimashada 100,000 oo qof 60,000 oo caruur ay afduubtay iyadoo hable aad u daayar la kufsaday kuwa kalena galma joogto ah doonsiyan lagu sameyn jiray qaar badan oo caruurtani ka mid ah ayaa faruuryaha iyo sanka laga jaray intii gacanta ay ku haysay jabhada LRA ciidamada dowladda ayaa Kony kula dagaalamay Uganda iyo dalka kale la dariska ee koonfurta Suudaan heshiis sanadkii 2006 jabhada iyo dowladda ku dhex maray magaalada Juba ee koonfurta Suudaan ayaa dadkii qaxay oo ogolaanayay inay ku soo laabtaan guryahooda dagaalyahanada LRA ayaa tiradoodu markii hore ay dhammayd 300 oo askari oo intooda badan ahaa caruur la afduubay laakiin hadda tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 100 askari oo intooda badan ka soo jeeda qoomiyadda Acholi oo ay u xuubsiibteen hadda Joseph Kony waxaa la sheegay bishii November ee sanadkii 2013kii inuu aad ugu xanuunsanayay magaalada Nisoka ee bariga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe sanadkii 2006 ayaa maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC magaceeda loo soo gaabiyay fadhigeedu yahay magaalada The Hague waxay warqad qabasho ay u jartay 5 xubnood oo ka tirsanaa jabhada LRA oo lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha wasiirka Gaashaandhig ee waqtigaasi ee Uganda Amama Mbabazi ayaa shaaciyay magacyada xubnahaasi oo kale ahaa Joseph Kony ku xigeenkiisi Vincent Oti iyo taliyaashii LRA oo kale ahaa Raska Lukwiya Okot Odhiambo iyo Dominic Ongwen afayeen u hadlay ciidamada Uganda ayaa waxa uu sheegay in Lukwiya la dilay bishii Oogoos ee sanadkii 2006 war BBC-du ay heshay ayaa isna sheegay in Vincent Oti isna lagu dilay guriga Joseph Kony 2 Oktoobar ee sanadkii 2007 Kony waxa uu sanadkii 2007 uu la kulmay ku-xigeenkii xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee qaabilsanaa gargaarka bini'aadamnimo Jan Egeland dadka taageera Kony ayaa aaminsan inuu yahay wali la barakeeyay isagoo u sheegay caruurta u dagaalantay in macaatabka ku sawiran laabtoodu uu ka difaacayo rasaasta lagu soo rido ninkani ayaa waxa uu guursaday 6 haweena isagoo dhalay 24 caruur inta la og yahay waxa uu aaminsan yahay inaanu samayn wax xadgudub oo ka dhana bini'aadamnimada laakiinse uu fulinayo amar uu Ilaahay faray sida uu sheegay dowladda Uganda ayaa dhowr jeer isku dayday inay disho Kony iyadoo xataa u adeegsatay askartiisa laakiin laguma guuleysanin Mareykanka ayaa jabhada LRA waxa uu ku daray liiska ururada argagixisada iyadoo madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush uu sanadkii 2008 amar ku siiyay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa
loo soo gaabiyo Afrika in ciidamada Uganda ay ka taageeraan farsamada iyo dhaqaalaha ba waxana markaasii bilaabmay hawlgalkii fashilmay ee loo dhan jiray Garamba loona yaqaanay Operation Lightning Thunder oo soconayay sanadii 2008 ilaa 2009kii hawlgalkaasi waxa ku lug lahaa 17 la taliyaal ciidan oo Mareykanka oo ciidamada Uganda ka taageerayay sirdoonka iyo farsamada waxa lagu guuleystay in Joseph Kony dib loogu celiyo kaymaha laakiin se lama qaban isaga hasaahatay waxa laga soo badbaadiyay boqolaal caruur oo aftuub u haystay sanadkii 2010kii ayaa madaxweynaha Mareykanka Barack Obama waxa uu saxeexay sharci loogu magac daray hubka dhigista LRA iyo dib u soo kabashada waqooyiga Uganda aqalka wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay sharcigaasi uu u gudbiyay madaxweynuhu bishii Oktoobar ee sanadkii 2011kii Obama waxa uu amar ku bixiyay in 100 askari oo Mareykanka la geeyay Afrikada dhexe ciidankani oo hubaysna ayaa Mareykanku ay sheegeen inay yihiin kuwa farsamahan u taageeraya Uganda $5 million ayaa la dul dhigay madaxiyada Kony Onwen iyo Odhiambo bishii March 24-keedii sanadkii 2014kii in ugu yaraan 4 ka mid ah diyaaradaha loo yaqaan C/22 Ospreys diyaaradaha siiya shidaalka diyaaradaha kale iyo ciidan si gaar ah u tababaran ee ka qayb galay hawlgalka la doonayo in lagu soo qabto Joseph Kony 23-kii bishii March ee sanadkii 2012kii ayaa midowga Afrika waxay sheegeen in 5,000 oo askari ay ku biirinayaan ciidamada la dagaalamaya jabhada LRA ciidamadaasi ayaa ka kala socday dalalka Uganda, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dadka ku nool waddanka Mareykanka ayaan hore aqoon ugu lahayn jabhada LRA iyo Joseph Kony midna. Korintii aan la soo bandhigin barnaamij uu sameeyay jilaaga la yiraahdo Jason Russell. Barnaamijkaasi ayaa waxa loogu magac daray ubadkii aan la arag. Waxana markaasii kadib aqalka sare ee baarlamaanka Mareykanka ee Senate uu soo saaray qaraar lagu canbaareynayo Joseph Kony laguna taageerayo hawlgalka Mareykanka. Dominic Onwen oo laftuubay isagoo caruura markii dambana ka mid noqday taliyaasha sare ee jabhada LRA ayaa isa soo dhiibay sanadkii 2015kii isagoo markaasii ku sugnaa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxana arrintani khasaare weyn oo soo gaaray ay ku noqotay Kony. Onwen ayaa maxkamadda dambiyada dagaalka ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee ICC sanadkii 2011kii waxay ku heshay 16 dambi oo ka dhana binaadanimada. Hawlgalkii ka dhanka ahaa Kony ayaa la soo afjaray sanadkii 2017kii kadib markii Mareykanka iyo Uganda ay xaqiijiyeen in laga adkaaday LRA. Siyaabaha la doonayo in Joseph Kony gacanta loogu dhigo ee mar dambe la ogaaday waxa ka mid ahayd in dambi oogihii maxkamadda caalamiga ee ICC ee warqadda qabashada u jaray Kony Luis Ocampo oo ku codsaday gabadha caanka kuwa jilitaanka aflaamta ee Mareykanka ee Angelina Jolie inay tagto waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe la aaminsanaa inuu ku sugnaa Kony. Markaasi kadibna ay marti qaado iyadoo iska dhigaysa inay tahay qof taageersan jabhadiisa una diyaarisa casho uu ka soo qayb galo iyadoo markaasi la diyaariyay ciidamadii gacanta ku dhigi lahaa Joseph Kony. Xugtani ayaa dibadda u soo baxday markii Mareyk laga leeyahay waddanka Faransiisku ay daabacday waxana soo xigtay wargeyska The Sunday Times ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Angelina Jolie ayaa sanadkii 2010kii qudheedu waxay qiratay in hawshaasi ay ku lug lahayd ay doonaysay in gacanta lagu dhigo Joseph Kony oo ku lug yeeshay dambiye ka dhana xuquuqda aadamaha.